magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa maanta si rasmi uga furmay kala fadhigii koowaad ee nabadaynta beelaha walaalaha ah oo ay ku dhan yihiin cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa ee shaqaaqada dagaal ku dhex martay koonfurta bariga gobolka sool, gaar ahaan deegaamada dhuma iyo dabataag. waxaana furay kulankan nabadaynta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka sool cabdirashiid xuseen carab gargaar, iyo weliba taliya ku-xigeenka booliska somalilan fooxle, iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan. mas-uul idinku kama tihiin amarka aanu bixinay waxa weeye gaadhigii tignika ee lagu arkay aaka in la gubo. marka hore ha la qabto, haddii la qaban waayana waa la gubaya. wixii ku dhintana waa maglaan. odayaashi baa tihiin hadda kubaadnaa talinkeen inaa wada hadashaan sida maheeladaha la gubayo. waxaan u maleynaya waxa isleeyihin qolada kale soo noqon mayso. waa hab yareera waa la dhisanayaa. qol yar ka tegi mayso, labada qolyar ka kala tegi mayso. khasab baanu ku wada tijirinay. ciidanku waxa amar ku haystaa waxa weeye qolo waliba inay guryaheeda ku noqoto. idinkuna inaad odayaashiin inaad dadka ku celisaan magaalooyinka. waxaan idin faraynaa odayaashiina dhibaatiin iyo dadka kale dee dhexdhexaadka ah, waxa weeye dagaalkaasi inuu kaa inoogu dambeeyo. saaka isugu keen horeysa, anakuna saaka isugu maanaankii yeedhin inaa halkan ku wada hadashaan. halkan waxaan anaku idinka jeedinaynaana waa go-aamo. cidda go-aamada idinku garnaqaysana halkan waan idinka jeedinayna. labadiina qolana wuxuunaanu uga baahannahay waayeelkooda ee odayaashooda fadhiya inuu oday qolo walba oday u tiraabo oo uu yidhaahdo xabad joojintii culimmada iyo ay noola yimaadeen iyo xukuumadda diyaar baanu nahay. waa laba, nabadgelyana diyaar baanu nahay. waa saddex, inaanu wada hadallo xakamka hor fadhiisanana diyaar baanu nahay. saddexdaa intaa marka halkaa ka caddaysaan, waxaa halkan dabadeedna aydin hor fadhiisanaysaan oo isu kiin keenaya oo waqti idiin qabanaya oo sifaha u wada hadlaysaan idiin sheegaya guddiga culimmada shareecada deegaankan ka tirsan oo cid loo xil saaray in ay maxaanku idhaahdaa ay soo xadido tirada culimmada gartaa naqaysa. ujeeddo go-aan fulin xukuumad guddida dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland usoo xil saaray xallinta khilaafaadka iyo shaqaaqada dhex martay labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Baara Same. sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii labada ardaa ee loo sameeyey kulanka nabadaynta ee dagaalku ku dhex maray bariga koonfurta gobolka sool, gaar ahaan deegaamada dhuma iyo dabataag. madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkala tahayba waanu qaadanay, waanu soo dhoweynanaa, waanuna qaadan jirnay, waana u dhaaranay. saddex jeer baan ugu dhaartay berigii Puntland haysatay gobolkan wafdigii hogaaminayay cadde oo kuwa soo baxay labadan beelood hawshoodii waan u dhaartay. tii 2015-kii dhalkeyn geeyo lagu galayna waan dhaartay. tii berig dhowo jaamacadda nagaa lagu galayna waan dhaartay. saddex jeer baan u dhaartay labada beelood hawshooda iyo nabadoontooda. salaam ayaa intaba salaamta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. intaa ka bacdi waxaa la yidhi hadalku hana gaabnaada waxanaha laga gartee. saddex qodob baad noo soo dhigtee, saddexduna dee wax ka yeel mooyaane wax ka dheh ma laha. waanu qaadanay saddexdaba, xaba joojintaanu qaadanay, waxaanu qaadanay nabadda inaan soo dhoweyno, waxaanu qaadanay culimada iyo guddiyada naloo qabanayo. shaqayn jirtay ay tahay iyo sida ay hadda ugu diyaar yihiin iyo jawaabta ay bixiyeen baan runtii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa. dhacdo cusub baa dhacday runtii, oo xanuun badan oo aan la filaynin, oo runtii iyagana ceeb ku ah. dhammaanteen haddii aynu nahay dadka gobolka degana
ceeb inagu ah soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtaada kun ogyahay ka koowaad looma sheego aakhiran iyo awsadan intaba ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahadinaynaa allah subxaanahu watacaala inoo ahaysiiyey oo inoo idmay oo inoo fasaxay inaynu isugu nimaadno shirkan walaalaheen dhiilada dhexdooda martay ah ee laga soo gurmaday dowladda somalilan iyo madaxdeedii xulka ahayd ee lasoo xulay sanadkii hore bil baynu u fadhinay oo hadalladii intii aan odhan lahayd nagaba dhammaade horaan usoo nidhi tii uunna kuma celcelin karno ilaah baanse waxaan weydiinaysanaynaa subxaanahu watacaala inuu arrintan ay naga soo afjaro ducadi un kolley weli waqtigeedii baanu oo dhimanay in wax kale laynoogu bedelayna waa laga yaabaaye horena wax badan baynu u dacaynee ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala waa maxay canaantiisu waa hebelow sidee alla kuu galay labadan beelood iyaguba intaa waa ordayeen waxbaa u hagaag waayey ciddaasaa dembigale oo farta lagu fiiqayaa